inaa ka soo qayb gasheen xafladan caawa aynu ku maamuusayno madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdiid oo ku guuleystay doorashadii ka dhacay Soomaaliland 2017-ka cod aqlabiyada waa hambalyadii weeyaan caawa marka insha allahu tacaala waanu bilaabanaynaa waana mahadsantihiin dhammaantiin bulshada reer Shafiil wada salaamayaa salaamta islaamka aan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii aad baan idinka mahadcelinayaa imaatinka ay soo xilqaanteen iyadoo dhaxana walow barafna dhacayo inaynu xafladdan ay qabsoonto aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyinba waa idin mahadnaqayaa odayaasha iyo hablahaba aad baan idinka mahadnaqayaa intaa kadib runtii daar wataan lii safray wataan maqnaa annaga iyo gruub kale oo reer Shafiil ah way wada maqnayn alxamdulilaahi rabbil caalamiin horta ilaahay baa mahad iska leh soo nabadceliyey iyadoo intii kalena weli ay maqan yihiin insha allah ay soo laaban doonaan runtii waxaan rabaa horta inaanu safar dheer galay waa ogeydeen laakiin safar kurtii waxaan doonayaa horta inaan madaxweynaha cusub maxamed Muuse Biixa Cabdi aynu hambalyayno aynu ilaahay ilaahay inuu uga dhigo kursiga uu uga dhigo mid uu caafimaad iyo waxtar iyo daacadnimo iyo dad soo dhaweyn intaba uu ka qaado waxaynu leenahay ilaahay weyna waaxidka ha ku asturo xilka uu qaaday xilku wax iisiya ma aha runtii wax sahlanna ma aha intaasoo ummada ayuu xilkiisa qaaday ilaahay ha ku asturo ayaynu leenahay dadkeena Soomaaliland waxaynu u baahanahay inu la shaqayno waayo farquli foolma dhaqdo haddayna madaxweynaha la shaqayn waa inaan inagu garabka la qaban keligi waxba qaban karayo waxaan isagana u hambalyaynayaa oo aan leeyahay ilaahay cimrigiisa dheereeyo axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo runtii si sharaf leh oo karaamo leh oo maamuus aad iyo aad u wanaagsan waddankana u soo hogaamiyey waxtar badanna inaad tusay waxqabad badanna inaad tusay soomaalilandna runtii meel aan hadda ay cajiib ku tahay soo gaarsiiyey ilaa uu inoo sameeyey kaad aan lagu laba noqonaynin aan la qaldi karin aan hadda doorashada joogi lahaydeen si cimro idinku dhilahayd runtii isagana waxaan leeyahay ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo ilaahay caafimaad ha kugu gaarsiiyo waqti dheer ilaahayna maskaxda ammaanka ha kuu taayo madaxweyne daacada oo dadkiisu wada jecel yahay mucaarad iyo muxaafid ba ay wada jecel yihiin ayuu ahaa runtii waana arag qof keliya oo silaya dhibsanaya maan arag dowladnimaduna dhul aanay gaari jirin bay gaadhay maanta Soomaaliland inta ay laabtahay dowladda Soomaaliland way joogtaa alxamdulilahi rabbil caalamiin waxqabadkiisana dee kolle tv-yadana waa ka aragtaan dee waynu la ognahay oo maanta waxaynu maaha waxaynu leenahay masidana maaha ilaahay cimrigiisa dheereeyo aad iyo aad waynu ugu ducayno mar kastaba madaxweynaheena hore ee tigi intaas waa inta ciidamada qalabka sida aad baan u hambalyeynayaa waxaan idin leeyahay idinkuna noolaada in badan iyaga laftoodu haddii aanay jiri lahayn ama aanay ciidan adag lahayn Soomaaliland maanta wax badan baa ka khaldanaan lahaa laakiin alxamdulilaah waxay Soomaaliland haysataa ciidan Soomaaliland waxay haysataa dad isku tashaday dadkeena qurba joogta yalow yalowleeye dadka Soomaaliland jooga waxaaba yaqaaneen hadda wixii u dhacayay codayn dhacayse siyaasad dhacayse halkan aad ka qaylinaysee anagu markaanu facebook iyo fariyaabayna de Soomaaliland may uun waxay ahayd waa la kala codaynayaa waa la isku codaynayaa meesha la wada fadhiyaa maqaaxidasha lagu wada cabayaa dadku waa kaftamayaan dhibaatay ma jirto wax dhibaato Soomaaliland dhex yaala ma jirto ee dadkeena qurbaha jooga aynu ka dayno dadka Soomaaliland jooga ducaa ducaynta iyo dhibaatada runtii midiyaha loogu yimaadaa iyo dadka qurbaha jooga laakiin dadka Soomaaliland gudaheeda jooga wax allaaliya wax adduunyaal waxay qabaan oo dhibaato ahi ma jirto nin waliba annagoo halkan iyagoo labadi waa wasaqowkaasina kaa u gelaya kanna kan u gelayoonaya anu kalan codayna kalan codaynaya waan dhibaato jirnin aad iyo aad baan waxaan usu mahadnaqayaa labada xisbi qaran wadani iyo ucud weliba xisbiga wadani runtii oo si qurux badan loola jaanti gareeyey laakiin waqtigu aanu siinin laakiin aan odhan karo run ahaantii xaqiiqiyan halka uu soo gaaray ama sida uu
dagaalamay ama uu sida ugu challenge gareeyey runtii xisbi cajiib u ahaa xisbi cajiib u ahaa laakiin waqtiga ayaan siinin isagana insha allah malaa'ikada kariim uu ku guuleysan doonaa sagalaha soo socda markaa isagana hambalyaan tirayaa iyo dadkii reer wadanima waxaan leeyahay wuxuu maahee maalinba gool kamid baa dhaliya maanta haddaan kulbiya dhaliyay berri idinkaa dhalin doona ha fuqina taasina waa taa annaga safarka iyagii dee reer shafiid baanu ahayn waanu baxnay xisbiga wixii aanu sidnay wixii wararahaa iyo wixii aanu siinaynana step by step maalin walba halkaanu joogno waanu la soo xiriiray waanu sheegaynay halka uu ka qalloocan yahay halka uu caawimo uga baahan yahay halka wuxuu uga baahan yahay runtii waxaan aaminsanahay in ay guddidii shafiil iyo uk ma aan idhaahdee uu ahaa safarkayagaasi safar qiimo weyn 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 ugu fadhiya xisbigii kulmiye ayaan odhan karaa alxamdulilaah doorashadii baanu ku noqonay codayntii baanu tagnay waanu soo codaynay codaynta maanta la gaaray runtii codaynta qof waliba kaar buu haystaa kaarku wuxuu leeyahay kaarku sawir buu leeyahay warqada meesh taalana sawir bay leedahay kaarka aad ku codaynaysaana wuxuu leeyahay serial numberka saddexduba waa inay iswaafaqaan marka qof kaar u haystaa ma codayn karo ila waraqdii ma haystee haddaad waraqdii haystid aad kaarka haysan ma ku ridan kartid marka horta wax feega ma jirin kaad meesha shan boqol loogu talagalay tuulada shan boqol loogu talagalay shan boqoloo kaar qaadatay shan boqol oo waraaqood baa la geynayay waa ay soo noqonayaan dadku inta badan may codaynin oo weliba reer barigu abaaraha ku dhaco way hayaameelunaba joogin oo runtii halkaa food badan baa ku khasaaray bikaas waa la gaari waayey hawd bay joogeen marka codad badan baa anaga laba boqol iyo waxbaa naga soo noqday weliba anagu halkaan jooga tuulada ahaa markaa foodkuna runtii si qurux badan qurux badan buu maanta u dhacay somalilan oo dhan gebi si qurux badan buu uga dhacay alxamdulilaah waxaana keenaysaa kaarkaa qof waliba sito wixiisii hebelow iga bayr male faylka halkaad ka gelayso iyo kaarkaaga halka ridana sio madoogta marka waxa weeye alxamdulilah waa guul aynu gaadhnay baan odhan karaa oo aynu gaadhnay dad badan baan codayn oo hargeysa jooga aan ugu tegay waan kaarba haysan waan diiwaangelinba gelin runtii waan la yaaqan kuninka waddanka jooga saaga diiwaano gelin u geli weya annaga waxaan ka ducaysanay inaan diiwaangelintaasi ilaafin malaa'i ka beri alxamdulilah ilahayna way igu simay inaan imaado oo aan diiwaangelintii kaar ka qaato markaa runtii annagu reer shafiil intii aanugu talagalay inaynu daynagu dadku waynu ka horreynay markii horeba runtii reer shafiil waxaan odhan karaa waa dadka ugu muwaadisan somalilan magaalada degan dadka ugu shaqada badan dadka ugu daacadsan ayaa magaalada isugu yimi alxamdulilah dad isku kalsoona isku wanaagsanna waynu nahay ilaahayna waxaan ka barayaa inuu inta kaa dhe quluubteennana khayr ku khatimo aada iyo aad baan idiin salaamayaa runtii dhammaantiinba idinkoo mahadsan aada iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum bismillah wasalaatu wasalaamu calaa khaatim alambiyaa walmursaliin nabiyina maxamed ibn cabdillaahi wacalaa aalihi waasxaabihi waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa hablihii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee xafladan quruxda badan ee aynu imika fadhinay inoo soo habeeyey oo ay intoodii badan halka fadhiyaan ay xaaliga ugu horeeyaan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin ilaahay baana mahadleh mar labaad waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro shacabka reer somalilan meelay joogaanba waayo waxay soo hoyatay guul ay gaari kari waayeen wadamo badan oo afrika ku yaala ama ka mid a wadamada la yidhahdo caalami taalidka ay ka hergeli weyday dimuqraadiyadda somalilan ka hergashay mid lamid waxaan leeyahay shacabka somalilan hambalya waxaan kaloon halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha iminka xukunka ka sii degaya axmed maxamed maxamed siiraan iyo mujaahidka weyn ficlan somalilan markuu madaxweynaha noqday soomaalidu waxay tidhahdaa rooma maalin lama dhisin
حلو بهاي نينك حكم قبطة إنه دقاتيو ملك كتوقع كلامنا كسيق هذا سيران يو دقاتي وحنا تصالح يد كفلان وحيابها وكبد عي وقيسين بدأ ويمكرنا يساوي هالشيء تاسوا وحلي هذا مركب إن لقيش كيني هو كان كفي أنا مكواليتي of leadership نيكو هتانو كبد على هاي ما يعني ما دسيف كريين اللي راحوا نكاسوا الليدا حكم بدا هذا ما أنت عيد ما دني عرقته وحوي وطيرونيز أدرج هذا حريه سجع أي أوبن هري وحوبر هري إن حكم كلا فديه وحكم كي سوا الله ما رب بدن كارو وحوبر هري إن دايالوج لا لفرا وطن كي كوفرين وكتير سناي كرني كي سينما دو قاده بكم يتعال وايو تسالا نديس وقاده perlu digali cugai, ayu luar hal kasih kedua dengan nama kain Allah Allah, tapi nama Allah bukan. Egal wahan kahaya, ukur adanya sirai yang ini siasi huruf adanya. Egal wahyu sokat ini dal kelir ada eretiri, wahyu ini. Bar eretiri wahyu dolar dokta, mereka hadis dolar kehasai, perlu firasat. Malik timbel senawi itu kerja sokgali at sabab 91 ki. هذه إثيوبيا بابيل هي ما أنت إريتريا دولة ما يعاتين إريتريا واحد دولة ما قلت مركز إثيوبيا دولة كه شيء مركز يعني تصارها وحنوس وقعتي وهذا الله بيها الكبار لقوا ضيع حيوا وسيران يكبير هذا هو نبرة ذيك بكمل هاي هو هذا هو نبرة ذيك وحن كلون هبليها لكن وقدر يعني ماذا حبينا هلا دورتي موسى بيه عدي والله حمد لله تعبد بسم الله كل هي تعبد بسم الله كل هي وقصص سمري وقتيدي يا خبرتيدينا ولي هي ان دلكنا وخي وحرافير يا وناغي حمار سومري مالنا كمو مقنين انتن او سو تاغنا وانو اقلما ان لا دورتو يا الله حمد لله مسبي عبدي waxaan kaloon halkan hambalyo uga diraya madaxdii labada xisbiya kale ee gudoomiye Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro iyagana waxaan leeyahay hard luck waxa weeye doorashada inuu baabadin laha laakiin iyaga laftigooda sharaf bay muujiyeen insha Allah markay guuleysan iyagana sidee ay u muujiyeen iyo inay walaalkooda hambalyeeyaan waxaan leeyahay hambalyo kalaan halkan hambalyo uga diraya commissionkii qaranka walaalayaal intii halkan fadhiday waxaan idin sheegayaa wixii keenay ka dhacay waddada Saudi waxyaabaha dagaalada sokeeyay keenay iyo in la isaamini waayo waxa ka mid ah marka commissionku natiijada raadiyo u raajiyo waxaan ku hambalyeynayaa commissionka culayskii fuulay iyo mas'uuliyadii fuushay intay leekayd iyo sidii natiijadii ugu degdegeen inay waqti muraasib ah ku sheegan waxa la hambalyo commissionka qaranka Soomaaliland inta hadan ka gudbo sidii uu sheegay walaalka Ismaaciil December 10 waxa halkan nagu soo maray Muuse iyo wafdi la socdeen xasuusintii mooyaan waxa la socday wasiiro waxa kamid aha wasiirka xukuse waxa la socday xagla toosiye waxa la socday barasaabiyo habeenka December 3 bay ahayd aan muusa halkan buu fadhiyaan aniga waxa ilaahay waafajiyay habeenka halkan waxaan ka yiri mujaahidkii dalkan soo xuray Axmed Maxamed Siiray haduu sharaxi waayay haddu muuse bih abdi into candidate ka dhigay ino soo saaray siirayo dalkii wuxuu kaga tagay iyo doonidiiba bari amaan tiina way ino suurta gashay sanad ka horba heed kalmada marka ninkii joogay uu joogay kalmada habeenkaas aan halkan ka yiri tiina way ino hir gashay waxaan leeyahay Soomaaliland bari amaan ku jirtaa waxa Soomaaliland loo doortay ninta cabweyni kaga jiro oo la xajala kale oo khibrad u leh geed kasta oo dadka kala yaqaan oo wixii ay dhibaato soo bartay halkay u buqtay halkay waxaan u salbay sabab xogogaalo ah taana waxa leeyahay shacabka reer Soomaaliland hambalyo inta marka ka baxo waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmadu baa shacabka reer Soomaaliland halkan uga gudbinayaa
أدو حسبية كلمية قوليستي سوال لأنا ودبا وذا قوليستي ما أنت وحوية حسبية دي ودبا قوليستي ما أنت موسى وحوية ومدحوين السوال لأنا وحي حسبية لنين العدية لنين كلابا مدحوين ويهي سوال لأنا ويسا سامح دي دورة شدي والله أقبالي عمال علي مسار دي ودعيا وحكا سوق يبقى لي انت النول وحي حلقة سوق ابتايو قال ودوك دي ريالة ويبي حفلة قروح بادن بعد عيسى أدون كنو وينوها مليئي مركز شعب كرد السومالي لان كلمة دنعاوها لكن قشيقة يا وحوي ولا الله يال شعوبتا أدون كإن ناجحة هي شرف تلي لما وحب الله وقيمة يا وحك لنا وصورة وحل إلى هذا مركز لقيمين شعب كاسو وشعب عضية عشور بحية يالنا وحكى له يسرع لكن وحيابها أدونك اللي هو معنا شعوبتا أدونك قوة هرومري وحكى ماذا؟ إنه يهين عشور بحيال إنه يهين عديال كرير سومالي اللي هو عدي قول كاوي دلي ويكوكو ليستين وحاليها يولا عليها عشور بحيال نقل نقضه داد نظيف وعشور بحيال نقل السيد دولة دينا عودي بساتمية اللي عينوك أنا بريتو أنا وحن حقوقا لديكاها سومالي أدونك ودبال لغي سوهن بليلي لنك وحن مالين يا دمانتي دو حواد والأخردان وبسايدية دالا قلاء dawladdi noo habeeyay waxa kamida china dalal fog waxa kamida dawladda ingiriiska kaliyeed intay ina hanbaliyeysay ayaa somaliland waliba recommendation bay samaysay in la garab galo oo la caawiyo ee lala shaqeeyo madaxweynaha la doortay marka walaalayaal waxan kaga baxaya mar labaad inaan halkan hanbaliyo ugu gudbo gudaha shacabka reer somaliland meel ay joogaanba inay isku duubnaadaan إن هدفنا لو سعودي دورشادو ما يهين إن حسب هلاف دورشادو واحد هاي إن سومالي لان طلابا يهروا قاتو سي مجتمع الدون كوغها شي اعتراف وهي كمد نقطة الدولة لها اللاقوسي هاي عالم كودو نيويورك سوري هاي إن شاء الله أنا وحوي كوشا سوحي نقول نسميت سومالي لان مروه ونشا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاو وحي نيسوكو هذين إن هاي لان تشفيل أكل مية إنه إنه هالك لغة هم بليينه، بدك وينه هذا أصل؟ موسى بيه عدي، هو بوليستي، هالكي ما رح تني ماذا؟ أيه إنه هم بليينه، كل جاني تينو كتر الله جناي، هالك إنه واحد إنه كسر قوتينا، بدك وينه إنه هرة؟ عادي أتبعون هالستين، أنا كسر قيب قشان حفلة دم قيمة هي قاية هلا، لغو تاجر يو أما لغو ترك علي. إن لغو حنبليهيو مدحوينه إن عصب موسى عبدي موسى بيها عبدي مركا وحن سلامي يا مدحوينها سيلانيو وحن سلامي يا مرودسة وحن سلامي يا سيلعي يا مرودسة وحن حنبليهينا يا مدحوينه إن عصب إلى هاي الكا ما أنت كوكوليهي أيان حنبليين يا وحنان إلهي ويدين يا إنه إلهي حلك أكو أسطرو آد يا آد بانستقنا وحنبليين يا مدحوين بحقين كينا إيا مروديسة إيا مصبيحي إيا مروديسة وحن كلاس طلان آد يا آد وقيمة بضان ودريا قولها قورت دا إيو كتش روضك إيا عيديد عبد حريب ليلاهو قولها بارلمانكا een ciidamada qalabka sida intii inta halka fadhida waxaan hanbaliye iyo bogaadi u diraya madaxweynaha cusub Muuse Biihi Cabdi waxaan la ilaahay xilka ku saaray aku garab galo inagaa inaan la wada shaqeyno weeye hadii la haydo marka waxaan aad u salaamayaa umada Soomaaliland meel kasta ay joogto oo aan madaxweynaheenu kulligeen waa madaxweynaheenii maanta hadeen mucaaradahayn iyo hadeen muxaafidahaynba in madaxweynaheenii wada yahay qof waliba uu og yahay marka sida aad uga soo qayb gasheen aad baan ugu faraxsanahay marka Muuse Biihi aad baan u salaamayaa waxaan aad kale u salaamayaa odaygayga qaaligaal Maxamed Sheekh Ibraahim Bujaale oo jooga Hargeysa horta Soomaaliland oo dhanba guuleysatay waxaan leeyahay hanbaliyo Soomaaliland hanbaliyo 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 مر لباد خانه مر لباد خانه دولت یار او کوبان
oo haddana oo afrikaana oo madaxweynihii haystay intuu ka digay xilkii ku wareejiyey guddoomiyenimada xusbiga xusbigii guddoomiyihii xusbiga ku wareejiyey musharaxnimadii deeteenna mooyaane hore looma arag runtii oo taana waxaan ku hambalyeynaya madaxweynaha maxamed axmed maxamed maxamuud silaanyo ta kalena waxaan ku hambalyeynayaa dadkeenna reer Soomaaliland ee sida quruxda badan leh sharafta leh u codeeyey isu dhex qaaday iyagoo oo kale mabda'a marka kalena waxaan hambalyeynayaa xisbiyada tartanka quruxda badan ee kala jaadka ee kala runjiga muujiyey ee Soomaaliland dee adduunyaweynihii marka jaraa'id walba waa inagu soo qoro iyagaa inaga hadlaya marka waxa weeyaan haddaan tartankaas jirin yacnihii dee waxa weeyaan guusha tan guusha qayb bay ka tahay tartankaas guusha qayb weyn buu ka yahay aakhirkiina waxaan hambalyeynayaa madaxweyneena cusub ee la doortay mujaahid muuse biixi cabdi mudaniya marwaba waan salaamayaa dadka halkan isugu yimi maasha allah tabaarakallah ee reer shafiil wuu salaaman tahay dowladda cusub aynu soo dhaweynaynaa dowladda cusub ayaynu soo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi ayaynu soo dhaweynaynaa salaan iyo hambalyo ayaan u diraynaa maasha allah tabaarakallah soomaaliland ha noolaato la ka dhigo inaynu xisbiga dardar gelino oo sidii awalba caadad inoo ahayd inaynu mar labaadna shanta sano wixii maaragtay ay ka dambeeya inaynu mar saddexaad xisbiga aynu talada aynu xoog iyo xaddas u geyno mar saddexaad xisbigaas uu talada ku guuleysto aad iyo aad waxka soo qabgalaas ugu mahadsantihiin aad mahadsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkan qiimaha leh ee aad ka soo qayb gasheen jaaliyaddan israax oo aynu ognahay taariikh weyn inay ku leedahay magaalada Shafiil magaalada Shafiil taariikhdeeda waxaan u malaynayaa in la wada ogyahay waa magaaladii ugu horreysay ee ictiraafka Soomaaliland keentay goobtana waxay ahayd goobtii xafladdii ugu horreysay lagu qabtay marka aad baan ugu faraxsanahay caawa in xafladdii ugu horreysay loo sameeyo madaxweynaha la doortay ee muuse biixi cabdi halkan lagu qabto waxaan ugu horreyn hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliland sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee nabadgelyada lahayd ee ay uga qayb galeen doorashadii dhacday 13-kii bishii 12-aad ee 2017-ka waxaan kale oo hambalyo u dirayaa dhammaan saddexdii musharax ee madaxweyne ee isu taagay doorashada gaar ahaan labadii musharaxe kale ee laga adkaaday ee laga guuleystay ee markaana tanaas muujiyey Soomaaliland isla markaana qaatay in ay u aqoonsadaan mudane muuse biixi cabdi inuu noqdo madaxweynaha ku soo baxay doorashada tan waxaan hambalyo u dirayaa mujaahidkii rug cadaag ahaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo aan ka dhicin malaa Nelson Mandela un baabaas intaan anu garanayo sameeyey uu gelgeliyey kursigii uu ku faray dulqaadka iyo mudada dheer iyo nabadda hambalyaan u dirayaa ilaahay cimrigiisa inta ka hadhayna ilaahay caafimaad iyo cisi ha ku noolayn waxaan kalaan hambalyaan u dirayaa mujaahidka uu gardaadiyey wadaniga dhabta muuse biixi cabdi